guud ahaanbah waxaa dekeda magaalada berbera maanta aan ka jirin waxaisu socod dhanka ganacsiga kadib markii ay joojiyeen inay badeecadaha dekeda yaala kala soo baxaan ganacsatada somalilan ee goobtaasi a u yaalaan adeegyada kala duwani shirkada maamulka dekeda la wareegtayee magaceeda loosoo gaabiyo d p woll ayaa abo tobankii marj waxaay bilowday inay sarifka halka dolar ka dhigto ideed kun iyo shan boqo oo lacagta shillinka somalilana iyadoo markii hore lacagtaasi ay ahayd todoba kun oo shilinka somalilan ganacsatada ayaa wixii ka dembeeyey labiiyo tobankii marj waxay joojina la soo baxaan oo ay cashuurtaan alaabta u taalla dekedda berbera waxaanay shirar ay ganacsatadu yeesheen ku go'aamiyeen sida ilo xogugaali ay xaqiijiyeen telefishinka horyaal inay joojiyaan la soo bixista badeecadahooda waxaana guuldaraystay wada hadallo iyo iskudayo dhex maray ganacsatada iyo xukuumadda madaxweyne biixi maanta ah ayaa waxaa la filayaa inay shirara madaxtooyadah uga socdaan ganacsatada iyo madaxweynaha somalilan kaasi oo la doonayo in xal looga gaadrho khilaafka u dhaxeeya ganacsatada alaabaha kala duwan kala soo degta dekeda magaalada berbera iyo shirkada habmaamulka dekadaasi la wareegtay ee magaceeda loo soo gaabiyo d b woll shaqaalaha dekeda berberah oo ula hadlay telefishinka horyaal ayaa waxay u sheegeen inay maanta haba yaraatee wax shaqa a aanay ka soconaynin gudaha dekeda islamarkaasina aanu jirin si socodka dhanka ganacsiga ee dekedaasi kaasi oo alaabaha dekeda yaalla ay kala soo baxaan dadka ganacsatada ee goobtaasi ay laabadu u yaalaan isla markaasina uu jiro nidaam shaqo oo maalin la ah kaasi oo dhex wareega dekeda gudaheeda waxaa laga warsugayaa kulanka dhex maraya madaxweynaha somalilan iyo ganacsatada isticmaasha dekeda magaalada berbera maxs-uulka ka soo baxa wadahadalka labadgeysoodka isla markaasina waxaa la filayaa in ilgaaran lagu eegi doono dalabka ay doonayaan ganacsatada kala duwan in hoos logu dhigo lacagta lagu kordhiyey ee sariifka shilinka somalilan iid rax ajarraa t vag